كنتي ونعكسن داو ضيال ومركلة إيه برنامج كيني قبناها في أو إيه برنامج كينن أو إذا لسه عد سنين يعني محمد على حسن إيه سريع إذا نور على دكوا هاي نوحة كم ذا مدحونا مصر أو هذا الكشي ذي برلمان كدل كيتوبيا كد مركي هشيس لجج على سد الله قيب سنة يو بيج النيل وحنو يتوبيا وجد جاي إن لجل لحظة هشيس ذي قيب سجع وبيج dadka ka shaqeeya farsameynta biraha ee magaalada muqdisho oo sheegay in shaqadu ku adag tahay balse haddana ay muhim utahay noloshooda dowlada iraan oo wada sharci dumarka lagaga horjoogsanayo isticmaalka daawooyinka lagu joojiyo dhalmada si dawladu ay waxuga qabato hoosudhaca ku yimi korarka bulshada dalkaasi iiraan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeenaqobanaha v o ee todobaadkan madaxweynaha dalka masar cabdulfataax al siisi ayaa hadal ka jeediyey xarunta baarlamanka dalka etiobiya magaalada adisababa kadib markii masar etiobiya iyo suudan ay heshiis hordhaca ka gaadheen sida loo qeybsanayo webiga niil iyadoo itiobiya ay dhisayso biyo xidheen korantada dhaliya oo hoos u dhigi doona qulqulka biyaha webigaasi al siisi wuxuu sidoo kale ka digey in laga <laughs> leexdo heshiisyada qaybsiga webiga niil ibraahim xasan danduray ayaa inoo hayo warbixintan ملاحونا مصر عبد الفتاح السيسي اي كبور يهو قامياش إثوبيا ان مال اسكال لغان اس كان وضا شقيان وضا قست بيها وبيغا نيل السيسي اي خود او اجيدي ان مصر اي سيوود دون تو كتير سنان تيد بيها وبيغا نيل يدو اي سن حاليس عرطاسي دلال او وبيغو مرو خود عبد الفتاح السيسي اي مدنياش اي من wuxuuna ku celceliyey inay waajib tahay in dhammaan dalalka uu webigu maro ay ka wada shaqeeyaan sidii looga wada faa'iideysan lahaa hogaamiyaasha suudaan masar iyo ethoobiya ayaa isniintii lasoo dhaafay waxa ay seexeen heshiis horudhaca oo jeexaya mabda'iyan sida ay isaga kaashan karayaan hubinta wadaagista biyaha niil si xaq ah oo aan cedila dulmayn master ciicy ayaa waxa u ugu baaqay in sidoo kaleeto dhammaan dalalka uu maro webiga niil aais afgaradka madambaysia ay ka gaahaan farsamo ahaan dhammaystarka heshiiska webiga waxa uu yidhi waxa keliya ee xallin karaya kala duwanaanshaheenna iyo khilaafka biyaha webiga ayaa ah in heshiisku u wada gaaro dhammaanba dalalka uu maro webiga biyo xireenka itoobiya ayaa hadda hawsha dhismihiisa ay afartan boqolkiiba soo afjarmaysaa masar ayaa hore walaac uga muujisay oo sheegtay in cabsi ay ka qabto in biyo xireenka itoobiya soomaaliya dhaqashada shinida iyo ka ganacsiga malabkeeda ayaa wuxuu soo jiitay dad badan oo haatan bilaabay inay ka shaqaystaan dadka ka ganacsada malabka shinida ayaa sheegay inaysan haysan qalab ku filan oo ay kula soo baxaan malabka shinida warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxaa inoo soo jeedinaya ismaaciil xuseen farjar dhaqashada shinnidu waa howl soo jireen ah oo qoysas kala duwane ay iska soo dhaxleen qaar ka kale oo badan ayaa -ay iyagu xilligan xiise u qaba kaysashada shinnida taas oo aad muuddo in ay kor -so. -e u soo kacayso arintan ayaa meelaha ay sida weyn uga jirto waxa ka mid ah beeraha afgooye ee ku yaalla soomaaliya beeralayda soomaalida ayaa iyagu yidhaahda haddii aad u, -ha -u baahan tahay in aad aroortii ku quraacato cunto malab uu ku jiro ama aad shaahaga ku darsato waxaad u baahan tahay in aad shinni dhaqato

ama wakhti iyo meel weyn waxaase laga hirgelin karaa meel kasta oo laga helo ubax kala duwan xilligan waxaa la joogaa wakhtigii la soo saari lahaa malabka laakiin malabku wuxuu ku dhegan yahay awlalada ama goobaha ay shinnidu ku samaysay dadka shinnida dhaqdaana ma haystaan qalab ku filan oo ay u isticmaali karaan lasoo bixista malabka

qaarbadn ayaa xiligan isku dayaya in ay bilaabaan dhaqashada shinnidamagaalada muqdisho qaar ka mida dadka kashaqeeya farsamada tumista biraha ayaa ka hadlay shaqadooda iyo weliba dahliga kasoo gala dadkani waxay sheegeen in ay shaqadu ku adag tahay balse ay muhiim u tahay noloshooda xuseen bare aadan ayaawarbixintan inoo hay

in ka badan sideetan qof ayaa ka shaqeeya goobtan waxaanay maalin walba kulayliyaan biraha iyaga oo tuma kana soo saara faasas iyo gudimo iyo mindiyo iyo wixii la mida sidaa uu sheegayo abshir shariif nshaqadan aabea eertaan arabaa ilaaa wiilkeena ka sii wareejiya oo shaqaaloisu noqs mau bartaa

in kastoo ay tahay shaqo kulayl badan oo dabka laga shido dhuxusha la adeegsado haddana waxay muhiim u tahay nolosha iyo dhaqaalaha dadka ku tiirsan iyado oo kalabarh dadka waddanku ay shaqola'aan yihiin dalka iiraan sharciyo cusub oo lasoo bandhigay ayaa dumarka ka xadidi doona dawooyinka iyo hannaanka dhalma joojinta hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee amnesty international ayaa sheegtay in sharcigan looga gol leeyahay in wax looga qabto dhalmada oo hoos u dhacday iyo korarka bulshada oo yaraaday dalka iran taasoo lagu arko halis ku soo fool leh mustaqbalka iran henry rijwill ayaa warbixintan nooga soo diray london أمنستي يا شكتين هندس الشرعيات كان مبدأها هان لانسحيي وحون حديدة يا أود دمر كيران أولي هين كن نظر للمضاء كالفوغية أما بتشوشية وحون دمر كاسارة شقوين كوكوكو بيا غوريا هي كورين تترن راحة بحريني وحي كتر سنتي هاد أمنستي إنترناشونال. مسؤولين إيران وحي سكوديان إن إيجا بيا جوجيان دمر كاسكاحرة عرورتا هاب كاسو أه كان لباد أي دمر كو أذيكسدان. iiraan marka laga soo tago kaniiniyada loo qaato dhalmada kala fogeynta baxrayn ayaa sheegtay in xadiidaada noocan ahi ay cidibxumo ku keeni karayso caafimaadka hooyada ma haystaan ikhtiyaar kale oo aan ahayn inay sii qaadaan uur aysan raali ka ahayn amabaaysan ama ay ku qasabto in nidaam aan sharci ahayn oo halis gelin kara naftooda ay ilmaha isaga soo ridaan dhibaatadii ka dhalatay dagaalka ciraaqiya iiraan sanadii siddeetamadii iyo oo biirsaday siyaasado dowladdu u dejisay in la dhimo tirada qoysaska ayaa hoos u dhigay heerka korarka bulshada iiraan sida ay qabto shiriin xusein oo ka tirsan kings college londondabyaaqadii sideetamaadkii ayaa yaraanshiyaha taranka bulshada uu ka bilowday iiraan wixii ka dambeeyeyna hoos ayuu u socday

amnesty waxay sheegtay sharciga labaad ee hindisahan inuu xabaarsan yahay faquuq lagu samaynayo dumarka iyadoo mudnaanta shaqaalaysiinta la siinaya ragga iyo dumarkacarruurta hore u lahaa gabdhaha yaryar aan carruurta lahayn heerka hoose ayay leyska kaga jiraan tani waxay ka dhigan tahay in dumarka laga saarayo suuqiyada shaqada ee iiraan dumarka oo markii horeba ay dhibaato ka haysatay sidii ay isaga furi lahaayeen qofka ay nolosha wadaagi kari waayaan ayaa hadda xaaladda lagu sii adkeeyey oo ma lahaa xaq la mid a kan ragga dhinaca furinkayoolka iiraan ayaa ah sidii loo heli lahaa jiil bedela dadka gaboobay ee meesha ka sii baxaya laakiin sheriin waxay qabtaa in siyaasadahan ay keeni karaan dhibaatooyin dheeriya oo dhinaca dhaqaalaha ah carruur <laughs> badan in la dhalo ayaa xal noqon karta marka la fiiriyo muddada fog laakiin taasi waa mid ku xidran qiimo dhaqaale oo sarreeya gaar ahaan muddada dhow oo ay baahiyaha adeegyada caafimaad iyo waxbarashada ay sii kordhayaan shiriin xuseen waxay leedahay caqabadaha korarka bulshada ayaa ah kuwa laga dareemayo gobolka oo dhan iyadoo dadkii sii gaboobayay ay culays dhaqaale ku hayaan dowladda xilli awooddii shaqee dhallinyaraduna ay sii yaraanayso marawaxadaha casriga ah ee dabaysha ayaa caadiyanba u shaqeeya kooxkoox xabkaasi oo loogu yeedo win farmis amaba beeraha dabaysha qaar ka mid ah ayaa ka kooban ilaa iyo boqol marawaxadood laakiin marawaxadahaasi dabaysha ay abuuraan ayaa yareeya waxqabadkooda guud wariyaha v o eda george butige ayaa warbixintan ku eegaya sida aysaynisyahanadu isugu dayayaan inay xaliyaan dhibaatadaasi تمرت دبايش اللي جنا ليه قيمة حان جبان لنا مارين كرو ترى ده مر وحضها دبايش الضب كنا ليه اللي استعمال الدنيا ده أي آد وكرنيسة سدى الشيك تي وزارة ده تمرت أمريكا كمر وحضها نوع عاسية هذا وحي بحيان كل بغل بقول كي بس شن كرنت ده اللي جا استعمال أمريكا ك على على هان مر وحضها أيها بقول كي بكونتون لكن حوارها دبايش اللي <تضحكي> جان أيادي <تضحكي> مكرتو وده شقين beeraha marwaxadahan iyagoo eegaya waxay gu yeereen wada sheekaysi ayaa culimmada sayniska ee jaamacadda venderbult e neshvilld tennesee waxa ay dhex geliyeen saddex marwaxadood marin dhulka hoostiisa ah si ay isugu dayaan inay u yareeyaan xiriirka hirdinta oo kale ee ka dhexeeya waa kan rofeor dhog adams oo madax u ah koox injineera ah waxaan u isticmaalaynaa qalabkaasi dareemahaa si aan ula soconno dhaqdhaqaaqa laan kasta oo marwaxadaha ka mid ah iyo inaan ku eegno jawaabaha ay bixiyaan iyo mar kasta mid ka mid a marwaxadahaasi ay dhaqaaqdo xiliirka ay la samaynayso kuwa kale adams waxa uu leeyahay qalabka dareemaha ah waxaa lagu ogaadaa in uu gudbinayo kombyuutarkaas oo durbadiiba saxaya xawaaraha marwaxadu ay ku socoto si loo yareeyo tamar badan oo ku lunta xiriirka hirdinta marwaxdaha arintan faa'iido uma laha oo keliya kordhinta xadiga tamarta ay bixinayaan marwaxdaha ee xitaa waxaay yaraynayaan in ay dhammaadaan ama ciladi ay ku timaaddo arintani waxbay bedeli kartaa laga bilaabo kordhinta tamarta koronto oo laysku halayn karo iyo sidoo kale in laga maarmo waxyaabaha dhaliya tamarta dabiicigaah sida dhuxusha batroolka iyo gaaska dabiiciga ah adams waxaauu leeyahay helista marwaxado dabayleed la hagi karo ayaa horseedi kara helista marwaxado wadareeda dhalin kara tamar badan iyadoo oo marwaxadahaasina ay sii jiri karaan iyagaoon ciladoobin ama aan dhammaan in ka badan tobansanadood